deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa si weyn uga curtay roobkii dayrta. Roobka waaweyn ee daaya ayaa keenay in togagga waaweyn ee mara magaalooyinka Daaftimo, Rad, Midigala ay keeneen in gaadiidku ku xannibmaan maadaama aysan jirin buundooyin saaran togaggaas. Kani waa togga Laas Deero oo ku yaalla gobolka Sanaag, gaar ahaan waxa u dhexeeya magaalooyinka Midigala iyo Cawsane. Gaadiidka inta badan biyuhu togga intaanay soo dhicin ayay dhaafeen, qaar kalena way ku xanniban yihiin. Waa ka mid dhalinyarada safarka ah oo ka warbixinaya toggan iyo meeshay biyihiisu ka yimaadaan. Waxaan joognaa togga lagu magacaabo Laas Deero oo u dhexeeya magaalada Cawsane iyo magaalada Midigale. Alxamdulilah, roobkii dayrta ayaa da-ay. Halka saa aragtaaniin waxaa ku xanniban baabuurtii ka timid magaalada Boosaaso. Toggani biyihiisu waxay ka yimaadaaniin intan eriyadana, laakiin waxaa jira togo kale oo xagga naga sii xiga oo saasoo kale go'aan oo aan la mari karayn. Runtii roobku khasaarihii fadhiladooda waa leeyahay. Sidoo kale waddadii ceeldhaar ceergaabo saameyn weyn bay ku yeelatay, biyahani ku yeesheen oo toggan iyo tog la mid ahay. Markay biyuhu soo maraanin at least 7-6 weeraan baa maaragtay lagu xanibnaadaa oo rakaabka ka yimaada Boosaaso u soo baran ku xanniban yihiin. Marka dowladda Puntland iyo guddidii waddada ceeldhaar ceergaabo wax looga baahan yahay inay togaggan iyo buundo togaggan hagaajiyaanin si ay socodkii magaalooyinka ay maaragtay si loogu taagay u socdaanin. Iyadoo la qorsheynayay in waddada Jayga ee ceeldhaar ceergaabo la saaro qaybtii labaad ee daamuurka, ayaa waxaa jirtay in togaggaas aan qorshaha ugu jirin in la saaro buundooyin. Hase yeeshee, injineerada ayaa qorsheynaya inay saaraan buundo jiif, taas ayaana ka nagayn doonin gaadiidka inay sidii hore ugu xannibnaadaan. Inkastoo waddada ceeldhaar ceergaabo Jayga la saaro ay keentay inaan gaadiidka dhiiri gelin, maadaama markii hore gaadiidka xilliga roobka badankood dhiiri maalmo qaata ay ku jiri jireen. Cabdicaiis Cabdullaah Xasan, Cabdicaiis Xidig, Hon Cable TV, Badhan. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.